xog ururinay samaysay shabakadda wararka luuqada af ingiriiska wax ku qorta ee loo yaqaan somalilan cronical oo socotay muddo afar iyo toban maalmood a islamarkaana ku salaysnayd cod bixin lagaga soo jawaabayay habka onlineka kana qayb qaateen dad tiradoodu dhan tahay kuniyo todobo boqoliyolix iyosoddon qof ayaa lagu weydiiyey su-aalo la xidhiidha heerka kalsoonida ay dadku xilligan ku qabaan hogaaminta madaxweyne muuse biixi cabdi sida ay u arkaan tayada golaha xukuumaddiisa heerka musuq maasuq ee dalka sida da so e so bar bar ay xukuumadda muuse biixi wax uga qabatay dhibaatooyinka xanuunka covid sagaalyo tobaniyadoo jawaabaha ka soo baxay xog ururintan cusub ee la soo saaray sideed yo labaatanka maraj laba kun koob yo labaatan la barbar dhigay xog ururin hore oo isla shabakadan wararku ay samaysay bishii agost ee sanadkiilaba kunsieed iyo toban haddaba warbixintan waxaanu idinku diyaarinay isbarbardhigga labada xog ururnood ee la kala sameeyey sannadihii laba kun koob iyo labaatan iyo laba kun sideed iyo toban iyo sida ay dadku uga jawaabeen su-aalihii xog ururintaas lagu weydiiyey su-aasha ugu horraysa ee dadka loo soo bandhigay waxay ahayd sida ay u arkaan qaabka uu madaxweyne muuse biixi u gudanayo waajibaadkiisa shaqo ee loo doortay waxayna dadka ka jawaabay su-aashan koob iyo lixdan dhibic hal boqolkiiba ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn hoggaaminta madaxweynaha halka ay siddeed iyo soddon dhibic sagaal ay tilmaameen inay ku qanacsan yihiin su-aasha kale ee bulshada loo soo bandhigay waxay ahayd sidee ayay u arkaan heerka musuq maasuqa ee dalka muddada uu xilka hayay madaxweyne muuse biixi marka la barbarrigo xukuumaddii ka horraysay ee axmed siilaanyo waxayna dadka kasoo jawaabay xog ururintan laba kun koob iyo labaatan la sameeyey ay saddex iyo afartan dhibic saddex boqolkiiba codeeyeen in xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay ka musuqmaasuq yartahay xukuumaddii hore ee axmed ziilaanyo halka afar iyo soddon dhibic sideed boqolkiiba ay ku jawaabeen in madaxweyne muuse biixi xukuumaddiisu ka musuqmaasuq badan tahay dowladii hore ee uu xilka kala wareegay iyadoo koob iyo labaatan dhibic sagaal boqolkiiba ay sheegeen إن إلا حكومة دوت باع إسلام ميديهين وعاني وحبا إسبدالين إسلا سؤاشن ودادك لوي دي يساند كي لباكن سداد يوتبان وحددك كسو جوابي شان يليحدان لبيع أفر بقول كي باع إن حكومة دا موسى بيحايكا مسوق ما سوق حكومة دي أحمد سيلانيو يو يدو يلا سادح يلاواتن لبيع بقول كي باع إشيغين إن آنو تشيرين أو حكومة دوت هل طبان لبيع تضب بقول كي باع in xukuumadda muuse biixi ay ka musuuq maasuq badan tahay xukuumaddii hore geesta kale waxaa dadka loo soo bandhigay su-aal ahayd madaxweyne muuse biixi ma fuliyey ama ma ilaaliyey ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii lagu jiray ololaha doorashada waxaa labiyo lixdan dhibic toddoba boqolkiiba dadka ka jawaabay ay sheegeen inaanu fulin ballanqaadyadii uu sameeyey saddex iyo labaatan dhibic hal boqolkiiba waxa ay tilmaameen inuu ilaaliyey ballanqaadyadiisii xilligii ololaha iyadoo afar iyo toban dhibic laba boqolkiiba ay sheegeen inaanay arrintaas waxrayaa ka haysan su-aashan oo kale waxaa dadka la weydiiyey sanadkii laba kun siddeed iyo toban waxaa shan iyo konton dhibic hal boqolkiiba ay sheegeen inay xilli hore tahay in la qiimeeyo fulinta iyo fulinla'aanta ballanqaadyadii madaxweyne muuse biixi halka ay toddobaiyo labaatan dhibic siddeed boqolkiiba ay sheegeen inaanu ballanqaadyadiisii ilaalin madaxweynuhu iyadoo toddobiyo toban dhibic hal boqolkiiba ay sheegeen inuu ballanqaadkiisii fuliyey xog ururintan la sameeyey sanadkan laba kun koob iyo labaatan waxaa kaloo bulshada loogu soo bandhigay su'aal ahayd bal inay ku qanacsan yihiin tayada xubnaha golaha wasiirada ee u magacaabay madaxweynuhu waxayna shan iyo afartan dhibic laba boqolkiiba ay dadka kasoo jawaabay sheegeen inay yihiin golo wasiiro oo tayadoodu aada u hoosayso لحيا لباتن دبيع سقال بقول كيبا وحا يفتي ميني نيهين وسيرك سي هو سيهير كي عادقة أما وحا أفكا قلال لغو يلاهدو بلو أفريج هل كافر يطبان دبيع شم بقول كيبا يدد كو يهين قلو وسير هو هير كي عادقة ها كسر ريا يدو دد كسو أي سدح يطبان دبيع سدح بقول كيبا شاگين إن مدح بينه صوح شاي قلو وسير هو آدو سر ريا og uruurintan oo kale oo la sameeyey bishii augost laba kun sideed iyo tobanwaxaa dadku ay saddex iyo lixdandhibic toddoba boqolkiiba sheegeen inaanay ku qanacsanayn heerka tayada golaha wasiirada ee uu soo xushay madaxweynaha somalilan sideed yo tobandhibic afar boqolkiiba waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin halka toddobiyo toban dhibic sagaal boqolkiiba ay sheegeen inay weli tahay xilli hore in la qiimeeyo heerka tayada golaha wasiirada madaxweynaha maadaama oo u u muddo bil ah xilka hayey markii la sameeyey xog ururintan waxaa kaloo dadka loo soo bandhigay su-aal ahayd ma umalayneysaan in madaxweyne muuse biixi uu sameeyey koox adag oo horseed ka noqon kara in somaliland aqoonsi buuxo hesho muddada uu xilka hayo waxayna lix iyo afartan dhibic sagaal boqolkiiba dadka soo jawaabay ay sheegeen inaanu madaxweynuhu haysan koox adag oo aqoonsi u horseedi kara dalka saddex iyo soddon dhibic sagaal boqolkiiba waxa iyaguna sheegeen in aqoonsigu yahay wax u baahan muddo dheer halka ay sagaal iyo toban dhibic laba boqolkiiba ay ku doodeen in madaxweynuhu magacaabay koox adag oo dalkan u horseedi kara aqoonsi buuxa oo caalamka laga helo balse waxaad moodaa in arrintan horumar laga sameeyey dadkuna kalsooni kala muujiyeen hase yeeshee xogururin laga sameeyey isla su-aashan sanadkii laba kun siddeed iyo toban waxaay dadku sheegeen in lix iyo lixdan dhibic toddoba boqolkiiba xilligaas aaminsanaayeen inaanu madaxweynuhu magacaabn koox aqoonsi u horseedi kara somalilan su-aasha kale ee xiisaha badan islamarkaana muujisay in hoosudhac uu ku yimi kalsoonida uu madaxweyne muuse biixi ka haysto bulshada reer somalilan waxay ahayd in dadka la weydiiyey haddii maanta la qabto doorasho madaxtooye mar labaad ma u codayn lahayd muuse biixi cabdi waxayna sagaal iyo lixdan boqolkiiba ay ku jawaabeen maya koob iyosoddon boqolkiiba waxay ku jawaabeen haa balse marka la barbardhigo xog ururintiiisla su-aashan dadka lagu weydiiyey bishii ogost laba kun sideed iyo toban waxay afar iyo konton dhibic saddex ku jawaabeen inay mar labaad u codaynayaan madaxweyne muuse biixii halka shan iyo afartan dhibic toddoba ay xilligaas sheegeen inaanay mar labaad u codaynayn waxayna arrintani muujinaysaa in wax badan ay iska bedeleen kalsoonidii ay bulshadu ku haysatay madaxweynaha oo ay hoosu dhacday sida ku cad natiijada xogururintan lasoo saaray siddeed iyo labaatanka marij laba kun koob iyo labaatan waxaa kaloo dadweynaha loo soo bandhigay dhinacyada ay baahida e u qabaan ee ay doonayaan inay wax ka qabato xukuumadda madaxweynuhu waxaynaa shan iyo toban dhibic afar boqolkiiba ay dadku muujiyeen inay baahi u qabaan sidii wax looga qaban lahaa musuq maasuqa saddex iyo toban dhibic afar boqolkiiba waxay sheegeen inay doonayaan in la xoojiyo ammaanka halka <speaking>, ay saddex iyo toban dhibic saddex boqolkiiba ay soo jeediyeen in wax laga qabto arrimaha cadaaladda labiiyo toban dhibic hal boqolkiiba waxay codsadeen in wax laga qabto tayada waxbarashada labayo toban boqolkiiba waxay dalbadeen in la xoojiyo midnimada qarannimada dalka koob iyo toban dhibic laba waxa ay dadku doonayaan in wax laga qabto adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha koob iyo toban dhibic lix waxay dalbadeen in wax laga qabto caafimaadka oob yo tobandhibiclaba waxay dadku doonayaan in wax laga qabto adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha halka ay koob iyo toban dhibic hal boqolkiiba ay door bidayeen in la xoojiyo dhaqaalaha dalka dhinaca kale waxa dadweynaha loo soo bandhigay su-aal ahayd sida ay u arkaan heerka ay somalilan taagan tahay laga soo bilaabo markii xilka madaxweynenimo loo doortay muuse biixi waxayna saddex iyo afartan dhibic saddex ay sheegeen in wax kasii dhacay mooyaane aanay jirin waxu kordhay somalilan soddon dhibic lix boqolkiiba waxay ku doodeen inay somalilan marayso meel ka fiican halkii ay joogtay ka hor intii aan la dooran madaxweyne muuse biixii halka ay lix iyo labaatan dhibic hal boqolkiiba ay sheegeen inaanay dareemin wax farqi ah oo u dhaxeeya su-aal ahayd xukuumadda madaxweyne muuse biixi si wax ku ool ah ma uga jawaabtay wax ka qabashada faafitaanka xanuunka covid sagaalyo toban وحيدات كوكوسة كسو جوابين تدبية تدباة تندبع بقول كيبا إن حكومة دو كفر شلانتاي وحكا قباشة دا حنوكا كو كوفيد ساقالي يتبان هال كالبية لابا تندبع سداد بقول كيبا يشيغين إن حكومة دو سفي عام وحكا قباتي فافتان كحنوكا خدر هيبة تيفي هر جيسا.